وسارد معدن تي تبرت سومالي لان ايا مانتا مشروع معدن باريسا كدافر تي ديغا مدى بورليد اهي كونفورتا قبل كساحل وسير كان معدن تي تبرت سومالي لان شامع حاجي محمود او يسقو مشروع عسيد دافري ايا وحاوهن لأي مسولين تهير قبل يهير دقمو يسدو كلا سراكيل يخبرك سعوتي وسارد داسي deegaamada mashruucani laga daafuray ayaa waxa kamid ahaa hundisa geelokor iyo bahalalay oo dhamaantood ka kooban deegaamada buurleyd ah ee gobanka gobolka saaxil ugu horeyna waxa faahfaahin ka bixiyay mashruucaasi macdan baarista ah agaasimaha waaxda macdanta ee wasaaradaasi halkan maanta waxaynu joognaa inaynu furno sahanki sanadkii labaad sanadkii hore ee 2020kii baynu bilownay sahankan ay dawladdu maal gelinayso oo ah in la baaro meelihii tuhnada hore laga qabay sanadkan 2021ka waa qaybtii koobaad mashruuca bilowgiisii weeyaan insha Allah wuxuu daaran yahay kan inuu maanta u joognaa gobolka saaxil kaliya laba goobood oo kamid ah meeli waa qaybtan hudso ilaa iyo geedlookor meela waa bahalalay weeyaan qaybta hudso ilaa iyo geedlookor inta ka soo sokeysa waa 290 km². halka meesha kalena ay ka tahay 30 km². Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr. Ahmed Maxamed Haashi ayaa iyaguna soo dhaweeyay mashruucaasi iyagoo dadka deegaamadaasi ku dhaqan ugu baaqay inay soo dhaweeyaan shaqaalaha iyo khubarada hawshaasi ku hawlan. Waddan Ilaahay baa macallin subhanahu wa ta'ala wasiirka tamarta iyo macanta ee qaranka jumhuuriyadda Soomaaliland iyo dhammaan hawlgallada wasaaradda baadha nagu mahadcelin kuna faraxsanahay dal uu horumar ku gaadhaa khayraadkiisa dabiiciga ah waxaana dal wuxuu la soo dogo iyo wuxuu diro ay 99% ay tahay waxaan la soo dogno marka khayraadkeena iyo dalkeena nimcooyinka Ilaahay siiyay inaan la soo baxno waxaan aga sport garaynaano horumar ku gaarno waa mas siyaasadda wasaaradda aad iyo aad iyo aad buu ka badan tahay waa waday taa qaybti afraad ee gobolka saaxil laba jeer laga qabtay kii ka weynaa ee shidaal baalista ayaa isaguna qayb ka ahaa adduunyada horumartay marka tagto gobol walba waxa lagu oranayaa wuxuu khayraadkiisa dabiiciga waxaad ka heli kartaa marka waynaan sheegi karnaa dalkeenna waynu ku faani karnaa la soo bixi karnaa garan karnaa waxaan haysanaa waxay yihiin marka aad bay farxad noogu tahay inay wasaaraddeenu fulinayso waana gacan kale aanay noo fulineen waa xoogan leenahay iyo tacab leenahay iyo cashuurta dadweynaha lagu qabto oo lagu adeegayo weyn dadka deegaanka ah ee laga shaqeyn doono ee la dulmari doono ama beerahooda ahaato ama banaankooda ahaato inay soo dhaweeyaan kuna farxaan wax ka wanaagsan ma jirto adigu halkan aad ku raacaysay ama halkii maqraansa beertaadu ahayd oo wixii aad ku taqaan wax ka fiican lagu sheegay waxa qaranku umbaale adna qaranku maad ka mid tahay kore Ilaahay baa mahadle marka labaad waxaan u mahad celinayaa gobolka saaxil dadweynaha ku dhaqan oo had iyo jeer marka shaqo ka dhex socoto wacida ah dacwad dad wacyi gashan oo kulba wixii dowladdu ka dhex wado la shaqeeya maantana waxaan farriin u dirayaa inay nabadgelyadana ilaaliyaan idinkana idin la shaqeeyaan wixii tiimkaasi ogaada maantana waxa weeyaan wax dhammaan dalka oo dhan anfacaya faa'iido u ah ninka halkan jooga ee ka dhex shaqeynaysa ana isaguna uu ka mid yahay oo faa'iido u ah ayagana aad baan ugu mahadcelinayaa annaga waxaynu soo weydiiyaan hal shay un bay dadweynuhu soo weydiiyaan wasiir waxaanu idhahaan waxaad sharci ma yahay mise maaha marka waa dad had iyo jeer wacyi gashan tanna waxaynu u sheegaynaa markaa inay tahay hawlaha wasaaraddu wadato oo muhiima ugu dambeyntii daahfurka mashruucani waxaa soo afmeeray wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta jaamaca maxamuud cigaal isagoo oo si qoto dheer uga hadlay in khayraadka dalka soomaaliland ku jira lasoo saaro oo laga faa'iidaysto xukuumad ahaan iyo shacab ahaanba gudoomiye waxaa farxad noo ah inaanu maanta gobolkan saaxil ka bilowno sahamintii afraad waxaa inoo horreeyay saddex sahaminood oo xagga galbeed ka soo bilaabmay maanta kii u horreeyay kii labaad baanu ka bilaabaynaa oo laga bilaabayaa wasaaradda tamarta iyo macdantu
كفلوا نيسا صهامينا قبل كساحل وحن نكرر شيء إذا سيد أول بق أنا إذا كنا قادية نورش غيني سين إن نورش غيسان تد كده كان كوان هوا تد ويارة قوي تد أباهن إن بعدين تود الله صو صار قوي وحن هالك نشوقنا هو سياسة وزارة دطاي سيد قاله إنه كروجو كا إنه إنه خيرات كيلهاي إنه قبلنا يستي أي نوره هاي بيشو كتيرين تلقى أي إن وزارة بحل كده جودة تو أي صو صارتو وقاعد تمر كهارة بعد أنت كتير تبلو كواحد تاعي هي أنت اللي لك تاعي وقدام بين تينا واحد أي مسؤولين تقبل كأي دقمة ده بربرية وسيرك وسارة ده معدن تيا تمر تو كل ملقة عتين ده كأكون دقن دقمة ده سي محمد عبد الله سوفر استي ستار تي في بربرة حول هذا الله عجوه حرفظها علمي كوري وهنا أنكو حرنا ودق دقيح الجودة شدة حصل شدة ما هذا حقيقي ده هبشيل باكو عانيت كدر شدة هبشيل كوه العقد هذا يد ده بديجا ونسوله نقل كاتكون وريد الباب كيسة شو جرا آير فرينت العقد هذا كيغو موبايل كاغا سومتل بان حساب تفرني حرفظها وحصوصار حنا أنكي بلشدة حير كنا إسلام يوما أنت كوه حصليه لقى العقد هذا ده هبشيل بانك إنترناشنال كفرو دهبشيل بانك انترناشنال اكون نظر كلا كارن اكاون سيفين اكاون ايو ايفيسمن اكاون كحرا اكاون كاقة دهبشيل بانك انترناشنال اذيق عصر ايه دهب اذيقو استعمال ايه موبايل كاقة سمتل وحال اذيق ايه دهب لعقو قدري كتا account kaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan ah uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account kaaga Dahabshiil Bank International ku isticmaal mobile kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo markasta video call 4G ku isticmaal SIM card kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimaha uu jabaan ku xirnaa shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba balantayn waa Dahabshiil Group